ugu yaraan ilaa 7 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoon dagaal qaraar oo saacadihii la soo dhaafay ka dhacay deegaanka Galbeedka xiga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose. Dagaalka oo ha mid culus ayaa imid kadib markay isku dhaceen laba maleeshiyad beeleed oo ku sugan deegaankaasi Ngumi oo ka tirsan gobolkaasi. Wararka ayaa sheegay in maleeshiyadka diriray isku hayeen arrimo la xiriira dhul daaqsimeed iyo ceel biyood ku yaala halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in Jubaland ciidamo dheeraad ah oo dirtay deegaanka lagu dagaalamay oo li laga dareemiyo dhaqdhaqaaqi xoogan. Xaaladda ayaa ahaatan mid aad u kacsan, iyadoo dadka deegaankaasi ay ka cabsi muujiyeen inuu mar kale dagaalku dib u sii qarxo. Colaadda u dhaxaysa beelaha dagaalamaya ayaa la sheegay inay muddo ka taagnayd duuleedka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubaland. Xamse Muuse Cabdi, Xamse Dalxa, Star TV.